tani oo anigu ilaahay masaxdeen joogno marka taariikh badan ayay dhacdooyin badan maba aaminsani imika in xilsi gudoomiye laga dhigayo saacada imika aan aaminsanayn maxaad ka wadataa sawti ma halkaa laga cadeeyey oo sanaxayba tuus shaqo musharax waa musharax shalo dumis gudoomiye ruu hadlay wala xisbigaygu musharaxiinta shaqo walba lagu tartamo ogol yahay laakiin xirsi wax u xidhan ma jiraa kan anigu aaminsanayn weyn shaqsiyan ha dhacdo markaas aanu ka yigi sayido waxaas markii dhacaanun baa laga marka ilmuhu dhashaa magaca loo bixiya tano kale anigu ma saadaaliyo noocan waxaan ku qanacsanahay inaan gudoomiye xisbixirsi no hadda nigu dadku dee dhaqamana waa leeyihi aqoonna way isu leeyihi waay aragnimo badanna waa jirtay xisbigana had iyo jeer ma xukumo uun ninka gudoomiye ahi cid baa ka dambaysa marka niyow dee waxba hadda ma doonay inaan wax hoose ku dhaadhace waxaan aaminsanahay iminka shirkan iminka xirsi inaanu gudoomiye ku noqonaynin oo lagu siinaynin oo aanay dhab ahayn ninka walba hadduu tartami waaya ka war afkiis kuyr waan tartamaya dhowr jeer bil waan tartamaya adbaad ogtahay.